ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka banaadir oo kaashinayay ciidamada kale ee ammaanka ayaa howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qeyba ka mid a degmooyinka gobolka banaadir waxa ay kusoo qabqabteen kooxo badan oo burcad ah war kasoo baxay taliska booliiska qeybta gobolka banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidanka ay sameeyeen lagu soo qabqabtay lix iyo toban nin oo burcad ah kuwa uu dhibaatooyin kageysanaya degmooyinka kale ah wadajir dherkeenley garasbaaley iyo sidoo kale yaakshid oo dhammaantoodba dhaca gobolka banaadir burcadan ay ciidamada ammaanka soo qabteen ayaa sidoo kale qaarkood waxay ku eedeysan yihiin inay geysteen dilal iyo dhaawac waxaay sidoo kale jirdil u geysteen qaar kamid a dadkii ay dhaceen ciidamada ammaanka burcada ay soo qabteen ayaa intooda badan ah asgar ka tirsan dowladda soomaaliya kuwa oo hubkii loogu talagalay in shacabkai ay ku ilaaliyaan dib ugu soo jeediyey uguna geysanayay dil dhaawac iyo sidoo kale dhac kooxo badan oo burcad ah oo ay xireen ciidanka booliiska soomaaliya ayaana la sheegay in maalmo kadib laga sii daayay saldhigyadii lagu xiray kuwa oo qaarkood mar kale dib u bilaabay inay dadka rayidka ah dhacaanwiilkaygiiow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaalla soomaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s hbremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier wolen adeega adeega